dowladaha Soomaaliya iyo Serbia ayaa ka wada hadlaya mideynta qaab dhismeedka caasimadaha Muqdisho iyo Belgrade. Farada Soomaaliya ay ku leedahay dalka Serbia ayaa waray soo saartay waxay ku sheegtay inay kulan yeesheen safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Serbia iyo maayirka caasimadda Belgrade ay ka wada hadleen mideynta caasimadaha labada dal, iyadoo ay safaaradu sheegtay in danjire Maxamed Cabdullaahi iyo maayirka caasimaddu ay isla qaateen sidii dib loogu mataaneyn lahaa labada caasimadood iyo dirista khubaro injineer ah oo daraasad rasmi ah ku samayn doona habka biyomareenka caasimadda Muqdisho iyo weliba habsami socodka gaadiidka dadweynaha, kuwa gargaarka degdega ah, kuwa waxbarashada, iyo kuwa xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho. Safaaraddu waxay sheegtay in la isku afkartay dib u habaynta caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, maayirka caasimadda Belgrade Alexander Sabic ayaa sheegay in xidhiidh soo jireen uu ka dhexayn jiray madaxda labada caasimadood, kaasoo hadda ku riixaya inay dib u midoobaan labada magaalo. Xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Serbia ayaa xoogaysanaya tan iyo wixii ka dambeeyay furista safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Belgrade. Shafiic Maxamed Ibraahim, wararka Sab TV, magaalada Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها